gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaagani Saalax Haaji Xasan oo hareere fadhiyaan mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi ayaa ka hadlay 19 ka mid ah iskuulada waxbarashada oo ay saameysay shaqaaqadii ka dhacday deegaanada hoos yimaada degmada Ceelof Weyn, kuwaasi oo haatan gebi ahaanba xidhan. Dugsiyadan oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe sare ee deegaanadaasi ayaa kadib shaqaaqadii halkaasi ka dhacday waxay noqdeen kuwa aan albaabada loo furin xaalada ammaan awgood. Gudoomiyaha oo qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Ceergaabo kula hadlaya ayaa ugu horreynba sheegay inay ka xun yihiin dugsiyada xidhan, isla markaasina waxa uu macallimiinta dugsiyadaasi uga digay inay ku dhex milmaan falalka caynkaas oo kale ah. Marka hore wasaaradda waxbarashada xarunta gobolka Sanaag dhammaantayo waxaanu aad uga xunnahay iyadoo maanta ay naga xidhan yihiin 19 iskuulo degmada Ceelof Weyn ka kooban shaqaaqadii ka dhacday labada beelood ee walaalaha ayaa waxaanu wixii dhacay iyo wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu dadka sameynayo iimaan karsi. Qodobka kale waxaanu halkan ka ogeysiinaa macallimiinta iyo ardayduba in aanay ku dhex qasmin falalka noocaas, waayo rabshad kasta waxa ka dambaysa waa la heshiiyey. Maadaama la heshiintayo ninka macallinka ah, waxaanu faraynaa inaanu ka hawlgelin rabshada halkaa ka jira. Marka aanu hubsanno arrimaha nabadgelyada, aanu kala tashanay bara saabka, waxaa maanta nooga shaqeeyay degmada Ceelof Weyn oo 20 iskuul ahayd, 9 iskuul baa nooga shaqeeya. Intii kale waxay u xidhan yihiin rabshada caynkaas ee dhacday, ilaahayna rabshada ay naga soo qaboojiyo. Anii Saalax Haaji Xasan, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, waxa kale oo digniin u diray macallimiinta dugsiyada xeebaha wax ka dhiga. Qodobka labaad aan ku hadlaynaa waxa weeye macallimiinta waxaa caado noqotay in macallimiintii ay googooyaan teeramka hore iskuulada aanay tegin ba, khaasatan macallimiinta xeebaha. Macallinkii ka bixi waayo magaalada iyo tegi waayo goobtiisa laga bilaabo aroorta kormeer baa la bilaabi doonaa, kaasuna wuxuu noqon doonaa macallin aan dibta ma u shaqayn buu noqon doonaa. Waxaa kale oo intaa raaca hay-adaha nagala hawlgala waxbarashada, waxaanu doonaynaa inay wax nagala qabtaan macallimiinta xeebaha ee mushaarku weli kaxniman yahay, ee beri hore loo ballanqaaday, iyo in maaragtay wixii dhismayaala ee macquul ay noo yimaadaan. Waanu u mahadnaqaynaa mar walba hay-adda CARE oo si wanaagsan oo toosa noola shaqaysa. Si kastaba ha ahaatee, dugsiyada xidhan ee degmada Ceelof Weyn ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay shaqaaqadii ka dhacday deegaanada Dogoble iyo Darar Weyne, kuwaasi oo sababi kara haddii aan xal waara loo helin in kumanaan ardayda yaray waxbarashadooda ka hadhaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsartaar, magaalada Ceergaabo.